وجبت another Amina and our Kulimish Hans Wuniman in an co aid and Tagarasin Wahela Kalodan Wahal Rai Amina waxaan leeyahay ti guul fara badan gaarsiisa guud ahaan boomada Soomaaliye meel kasta oo joogta Ilaahay ka dhigo waa taageersanahay ma sha Allah Amina Keinan Ilaahay oo gargaar u fiidi much that Amina for her to offer herself to actually run for a woman rep in Garissa is something that I think she has thought about for very long, but I also know that she's fully capable of actually doing the job. Hanan waxaan u jeedaa runtii hididiila ah in ma aragtay wax badan ay isbedeli doonaan insha Allah. Aamina waa ku taageersanahay boqolkiiba boqol san hore u sheegay. Amina waa soo dhaweynaya musharaxnimadaada anigu de already endorsement kaga waa haysataa oo maxamed amar hore iga soo dhameeyay we have a new young generation different thinking or isku fikir ah or is summer karan or is tagaysan karan waa inaan hadda encourage greeno that is the politics should not be as usual ad ridi tiri waxaan ka qabanaya ee haddana kula aniga waray wala xisaabtan hadda aan waligaa badin leeyahay qof la halay doorto halayle xisaabta aanu maanaar halkana walidiin sheegaya aniga maanta hadii la doorto oo aan lacag bixiyo cidna wax u tarimaayo hayaa lacagta idin baan bixiyay Soomaa maxaa lacag baan haystay doorashaan ku galay taa lacagta idin baan rabaa inaan helo wuxuu waa business waan galay income key waxaan rabaa profit baan doonaa waliba faa'iido si raa ma aanan lacagta hata ay soo noqoto Soomaal garan marka waxaan leeyahay dadka lacagta lagu dooranayo la iska daa aniga hooyaan ahay wiilkayga Sabir uu jooga maanta waa 15 years markaan Mareykanka imaado wax ebeduur oo la dhihi baa la sheegayay I decided madama stock guards naga oga umulin jiray inaan feel garo the pain ma qaadan ebeduur ماشي ودن بيسو ديار لغو نغن كري اي تاغن تا بكوز غارس اني وحن كو سوكري درس يدد بان لها انتان غارس اتغم مديه كريس دي رير كي دلين بان وحسين ايا I really support women. My philosophy has always been support women, especially Somali women. Hola
marabadan ayaa jirta Soomaalinimada inaan xogoho markaan ku hanaaq inaan ka baxaan raba markaan saddex tilaab qaado waxaan arkaa gabdh meeshaan hoo laga tigi karin dumarka markaan arka how beautiful they are how strong they are yeah waxaan la yaabanahay laakiin markasta aan xaflad saar aan qabanayno oo gabar aan taageerayno waa gabar ka socota Kenya I don't know what happened to the women from Somalia Ethiopia Djibouti Soomaalidu way badantay meel kasta ay degan tahay marka xafladaha gabdhaha lagu taageero oo madaxweynada raadinayaan waa kuwa si jiiga aad dhahdaan oo Kenyatiga ah maanta dhibaatadaas hadaad ila halgantiin oo qolkan caaw inta fadhido ay gaarsiiso kuwan joogin qabiilka intan iska dhaafno Amina Keinan aan la shaqeyno waxaad ka garanaysin aniga team Amina waa qabiil walba waa everybody social media gaadaa active because qabiilka baan ka arsanahay leadership ka Soomaaliya joogo iyo kan Kenya joogo oo magaca Soomaaliyeed sheeganahay fariin baan u faraya Soomaali baan ahay. Sanjeedaydu waa Soomaali. Ama Finland ku dhalo, ama Embu ku dhalo, ama Mareykan ku dhalo, ama Burca ku dhalo, ama Garissa ku dhalo, ama Danyar ku dhalo. The first markaan ku arko waxaan ku leeyahay Soomaali ma tahay ayu Soomaali? san gooro ya yaqaana deeqo sam macna sambul ya yaqaana ya qaliif ya yaqaana abdqadir haaj abdqadir ya yaqaana these are our heroes And Amina, I am very confident, I am very sure you will be elected and you will make us all proud. You should, you must make us proud. Amina Keinan will make a major announcement soon. 2 years ago, today, we are gathered at the same hotel, and here is Amina who is ready to make a major announcement.
anigu in ummada Soomaaliyeed ay barwaaqo gaarayso waxaan ka garanayaa waxa nagu soo badanaya gabdho hoggaanka noo qabanaya markay gabdhuhu hoggaanka noo qabtaan waxaan rajaynayaa in sida ay hooyooyinku guriyaha u baraareeyaan ay qaranka iyo ummadana u baraareyn doonaan aamina waxaan leeyahay ti guul farabadan gaarsiisa guud ahaan ba ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta ilaahay ka dhigo waxaanu barnaamijka ku bilaabaynaa aayadaha quraanka kariimka qowlka ebe waxaan bisinka loo qaban baraka malaba la yiri waxaanu furayo aayadaha quraanka kariimka aan jeclahay inuu halkan inooga soo jeediyo abd hakeem maxamed ila soo dhawey waxaan isdhaa dad sheekh dhahdo ninta ay xirnaama si kale leeyahay marka sheekh dib baan ka dhigi doonaa a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي عسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر صدق الله العظيم صدق الله العظيم أيدها سي قرآن كريم Allah inagu anfuco Sheikh Abd Hakeem Maxamedna Ilaahay ajir farabadan iyo xasanad ha ka siiyo waxaanu barnaamijkeena ku bilaabanaynaa dabcan si ka duwan sidii hore qodobada hadda arki jirteen markii hore aanu isku gardaadino waxaan jecelnahay caawo dhanka suugaanta inaan u biirno aynu ku bilaawno Baraanbur madama sawta halkan aan u joogno ay tahay taageerista Amina Kin dumarka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa oo suugaanta door sare kaga jiraan dhinaca Baraanburka oo wax fara badan ummada ku hoga tusaaleyaan waxa ay la soo dhaweeyaan gabadha codka baxsan ee sida aadka looga helo Baraanburadeeda waliba anigu dadka sida gaarka u taageeraan kamid ah la soo dhaweeya Hodhan Nur Assalaamu alaykum magacaygu waxa la yiraahdaa Hodhan Nur meeshan dad badan ay iga soo hormari jiray ana maanta leegu bilaabo wiilka ana ku xigo walaashay inaan waqti la qaato waan jeclaan lahaa laakiin waa taageersanahay ma sha Allah bisinka ka bilaabayo qowlan beenahayn
bisinka ka bilaabayo qulan beenahayn ilaahay waa badbaad shaninkii baryaaba allah barakeeyo kulan keenna baawirkaale Soomaalidu waa isku diir waana wada dungooba Soomaalidu waa isku diir waana wada dungooba wadul walaalaha hodiintooda ay mid tahay duriyad wada dhalatay dhaqankoodu cayb lahayn afkoodiyo dhaqanka hidahooda uu mid yahay deegaanku ka dhaxay calaankooda dahabiga ee allow isku soo turabi daim baatee Amina kin do howlad weeyo dalala masino Amina kin do howlad weeyo dalala masino dana Soomaali weeyeen baydiyaar u tahay daryeel guud iyo aqoon baydiyaar la tahay daryeel caafimaad iyo daawo biin baysida duqowdiya dumarka daryeeday dantood wada dana reer Garissana waa u dabacsan tahay dana reer Garissana waa u dabacsan tahay irag iyo dumar oo diyaar waa in loo noqdo waxay doonaysiyo daacad lagu socdaa ducada lagu kabayo diintayada macaan Amina Keinan ilaaho gargaar u fiidi xilkay goobey sar rabbi yow gacmaha u gali allow garashiyo wanaa go dhan lagu galaado allow gacan weyn u fiidi gulabaatee allow adiga wax gooye gadaal hamarin allow galadeey ku noola taguuloho dad weynaha Garissana uu soo gurmaado oo allow maganta hada gali gulabaatee gabar wax soo baratayo baaqigeey ku xiiran gabar wax soo baratayo baaqigeey ku xiiran oo PhD ha haysato gaartay buunda sare bajelana wadato been abuurahayn behdi reer Garissa haga buruudu helay ee allow barakeeyo birmaad keda qahayr ka yeel ila waxaan ka baryeena xilkay goobaysa walaashay inay ku guuleysato saano ugu taga gaaris ugu soo boqdaa duulahaayd mo salaam aleekum wa kulay aniga markaan sharaxay ayada la leeyahay rag dhan agteeda ma keenay baraan ruuxi ah dhankeeda waayaan leh waata aad bay u maasan tahay ee Hodhan Nuur ee hadaladaasi guubaabada amaanta iyo dhirigelinta isku jira ee halkan inooga soo jeedisay waxaan xuseynaa inaan caawa halkan u joogno isla markaasina aanu dhamaanta iyo taageerayno Amina Kin Keinan oo aanu jecelnahay iyada oo mataleysa dadkeeda in aan halka looga arimiyo Kenya ku aragno markale aaminaha lagu sacbiyo waxaan hayaa dad aad u fara badan caawa halkan qudbado kala gidisan oo munaasabadan ugu tala galeen halkan ka soo jeedin doona isla markaasina taageeradooda iyo waliba endorsement-igoodan isku dari doona waxaad hadaba ila soo dhaweysaan Saciid Haaji Yuusuf oo kamid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota isla markaasina sida gaarka ah ugu heelan sida ay dadka Soomaaliyeed halkan wax uga qabsan lahayn khaasatan waliba dhalinyarada waana aniga laftayda meelo fara badan ku arko isagoo Soomaalinimada mar walba u taagan ila soo dhaweeya mudane
سعيد حاجي يوسف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت محارب إنان لوا أريموت مهم عنا كهلا أرنتوا هور هورتوا حن أهور مرينا ولا شيء كهلا ولا شيء آمينو آمينا وان سلسلة كورنة إسكو مقالنا وكيمانة إن سافا إن سنتين آمينا وقف عن سيف عن أجرنايو أريمه وهل نهران أني قاعد نهض أفكر إذا كم قلوا حواي إيشو قاه justice when it comes to a matter of justice مركي روح إن أريمه بدنا نقاوى هذا نهي ما قشو روح بالا دولمي مثل ملبا وح كود عي وات كجرنسا from her reaction كذا مركي هذا شو إني that she's caring إني أنحي سو مالي ملي شكتبا قارس كل حماها مر بدنا أصلح هذا الني أصلح شيء كيسني وأنا وقاني صار روحي إنه يهاي روح فهنسن أو هو الله دين هدينا قطو and justice of Somali وان عبد ورسمة إجابة يا أحمد هسا لكن وات فهنسنتين آمينة and هدنا وحيال بدن كلنا أو ولا التمانة ونور حياة عنيا هذا ورنتي and وقف ambitious and وحنا أوجي هاي ذات كهارت generation ير أو تات ير عصب أحد صوب حاين أو كده شيء مقالة جاريس وليبا North Eastern Province أو very young أو very ambitious أنا كا وحلي هاي ذات كز وين لا encourage غيره وين لا empowerment لوديبو But apart from that, and individual of fian of family person two very beautiful boys, and a very gentleman of a husband called Mohammed that I know very well. We've lived in Minneapolis for a long time. They project civility. They project a certain leadership, and you can attest to that. Just getting to know Amina and meeting with her and talking to her, and I would like you individually to question Amina, to question because this is what it's all about. Anaka mention ka imanai dip badan beledai, honestly. And a vision kega is the same vision Amina Ledahai. I believe so. One of very, very simple. That kegaris ka imaden had hadan doho. Lip kegaris nagahaisto. Hadan doho by raise of hand. That kegaranaya kaanta hu taitan. Wa very easy. Wa octin. Lip kehadani with you had. Lip kegaris nagahaisto. Mr. Northeastern. Wa gerene sin hada octin kaanta korogada. Hada octin dib kana haysto you were very very simple so wixii in a complicated laga dhiga ma aha and I'm talking I love to talk about Somalinimo which is kowayn wax kasto ilaahay baan naga weyn laakin most importantly I like to talk about Northeastern province Garissa Mandera Wajir the potential on land anaka Somali ahan hadi qasatan manta because Amina is running as a Garissa woman rep let's talk briefly about Garissa the problem of Garissa it's not any I don't know like maybe you guys sikala u fahanteen miya laakin ani san warko system kan american aan u dagay wallah You know, it's much more complicated in the US. It's very easy for us to deal with some of the issues and learn high Garis. It's not physics. It's not building a space rocket or moon kala ada imaha. Garis mahay u baahantahay wa ogtihiin wa biyihi wa jidki wa isbitaalihi wa iskooladi. Dadkii la isku xiro lacagtaas anaka budget kana soo gasho rare garis ahaan budget keda runtii maybe enough miya mise enough maaha because one family aniga and walaalkay Hussein Hashi wuu fadhiya is it
accounting, what is it hard? You know more accounting than I do. But is it hard, whatever we have, anaka inan jid fiican jid isku xirno ho loqo lagu xiro dadab dadab lagu xiro masalani masalani lagu xiro balanbala balanbala wax adag miya jidihi gaaris la hagaajiyo wabigi dhinaci bihi la keeno iskoolihi because rar gaaris anu waxaan ogeyay waa dad hard working hustlers way dad hand out oo rabaan maaha waa dad very proud ah raban ina shaqeystaan but opportunity in la siiyo ay ku shaqeystaan soma jidihi loo dhiso so that nin joogo dadab u tago business ku sameeyo masalani wax ka soo goto jidihi gaaris si daacad ah loo dhiso ma aha in aan siino waxyaalaha oo lagu dhisi lahaa as a reward amal ruuxi contract loo siiyo ha waa ay taageertay intana ku siinaa jidkan dhis wa injustice so I only have 1 minute which is very sad anyway aniga vision ka leenahay walaashayn Amina this is the vision I have and I have discussed with her wax kale ma waan loo imaaday before waxyaalo badan aan laga balan qaaday wax la sameeyna male gaaris waa islaameeshay taagan tahay honestly wax isbedel male so sida cad aan shaqadii u qabanno hadii shaqadii la qabno waa hadal iska fariisto young generation which includes Amina. Amina is a test run for us right now. Come 2020, hala faristo. That usuba soo bixi doonaan waa la xisaabtami doona inshaallah. I'm proud where I come from. More so I'm proud to be part of this country also called United States of America. Waxa yaala badan oo wadankan u yahay oo barasho ah aan gacanta ku hayna inshaallah waxaan u maleeyna inshaallah when the time comes when it's right time. Wixii wuu isbedelay aaminana mareykanay degnaatay she understand the value of making a promise and keeping that promise we support Amina waan taageerayna waa ambitious waa in la support gareeyo waa in la daba taagnaado waa in la riixo waa opportunity-gadan la siiyo please gaaris qabiil ha laga daayo waan i baryaya walaayo qabiil gaaris ha iska daayo ruux kasto intuu ma qabiilkeega i taageere arintaas ha la daayo It's not right. Animation ka imaada meeshan ku dhisay qabiil ma garaneen. My neighbor Willigood, I never knew my neighbor what tribe he was or what clan he was. Ya la dhin ani I'm running for governor my tribe has backed me. No. Ragba tahay nin raga tahay or that tell people what you want to do. You are senator, tell people what you want to do and what you have done for people. Don't hide behind clan every time. When it comes, you want to hide behind a clan. I want to do this, I want to do this. No. Let's be open and be honest about it. Bring everything to the table. We want to see results. We have a new young generation, different thinking, or isku fikir ah, or is summer karan, or is degesen karan, wa inan hadda encourage greno. Garis, the politics should not be as usual. Thank you very much, and I support my sister Amina. سعيد ابو ماسين هي هلو صاحبي ميد دهاي بيكو ساعه بدن اوغي قاتي واتا سعيد ابو ماسين تهي هادلداسي ديري غلينت لان waxaan rajaynayaa in ay dhalinyaro fara badan ay dhiri gelin doonto ay hoggaamiyashi mustaqbalka soo bixi doonaan barnaamijka halkiis ayaan ka sii bilaabanayna dabcan dhamaantay waxaan u nimid taageerista iyo dhiri gelinta walaashan Amina Kin oo aan dhamaantay rajaynayno in waqti aan fogeyn aan aragno inay noo soo noqoto iyadoo xil dhibaana oo halkan xaflad tan ka qiimo badan ugu sameeyno waxaan jecel hadaba inaad la soo dhaweeyaan hadii aan gaariso joogay diyaarad baan qaadanayaa dhinaca iyo wajir hadaan taga ka horama intii raacaysa waxaan jeclaan lahaa inay soo raacaan ila soo dhaweeya ninka la yiraahdo Cabdullaahi oo labada magaco dambe aan iska wadaagno Sheikh Ahmed Irshad waa dadkii markii ugu horeeyay Mareykanka aan imaaday igu soo dhaweeyay Somali TV no asaga leeyahay u maleen jiray markaa soo dhaw okay I can see everybody there assalamu alaykum ma afkan ku hadlaa waa afki waa batay okay
5 minutes, okay. I will try to speak English because I can see some people who are not necessarily Somalis. Jeffrey from Kisiland, and he represents the Kenyan community. Marka hogoho af English am ku hadla af Somalian wa u bedela. Marka there are a lot of leaders here. Abdi Warsame, Abdi, the council member for the area where I work. I appreciate him so much. He's a very hardworking guy. And really, he's a man who does what he says he wants to do. Thank you, Mr. Abdi. Muhammad Noor, wish you well. Siad, up there. Marka Horta, all the leaders are here. Aniga, I want to say a few things. Amina waqti horan isbaranay marabadan waxa jiraan aruur marka dhashid aruurtu meel fagaara ma kuleed adigaan ku jecelahay gabadha badan oo taagan way jiraan inkastoo ay tahay I know where my heart is marka mar horan waan isbaranay waa il shaqeyn jirnay Amina has done a lot qofka markuu kor isu soo qaada oo meel sare is geeya qofkaas waa qof dadaal badan many years ago she professionally she started down had a corporate ay u shaqeysa marka taas waxay muujinaysa qofkan inuu soo dadaalay so I really support women my philosophy has always been support women especially somali women marabadan ayaa jirta somalinimada inaan xogoho markan ku hanaaq inaan ka baxan raba markan saddex tilaba qaado waxaan arkaa gabdh meeshaan hoob laga tigi karin dumarka markan arka how beautiful they are how strong they are yeah meeshaan ka shaqeeya I see women single ladies who work really so hard marmarna my heart sinks marka la yiraahdo sidar la dhaha stereotype I don't like it they are very hard working people I support women women's rights have been relegated to the kitchen and the bedroom I don't like it I want them to come forward education wise we relegate them to some kind of a low standard marka everywhere you look at as far as rights is concerned our women have been relegated to the backyard marka ani waxaan rabi lahay jeclaan lahay we put our women first five of the most important people I love are all women I'll start with my mother she loves me I love her she's a woman the second person is my mother-in-law yeah the third person is my wife okay the fourth one is my daughter my sister my aunt and everybody is the same is there anybody who doesn't love his wife most men don't want to acknowledge but I will acknowledge in public ma fanteen marka women anaga Soomaali hadii aan ahnay gabdhii gadaal ayaan ku riixayna lugtan ku riixayna and that is a problem we must be able to support our women Amina is the wife of somebody very important the daughter of somebody she's mother of somebody she's going to be a grandmother and everybody is the same all of us have mothers sisters aunts everybody when it comes to the aunt you have a good aunt and a bad aunt I love the aunt who was good to me when I was a small guy so marka let's break this taboo that women cannot go into politics many years ago I didn't believe in politics but now I have seen even my wife uses politics on me ma fanteen politics is the center of everything in the kitchen it's politics in the bedroom it's politics everywhere is politics so Amina has come up brought herself up 16 17 18 years 19 years 20 years ago I was the person who used to feel when we used to work together I used to feel I was ahead of her now she's ahead of me
which means he has come up. We must be able to support people who have come up courageous enough to be able to say, I want to go to politics. Politics is not an easy thing. We used to know when women love men. You know, these days they love politics also. So this is a new thing we need to accept. Marka, essentially my time is up. Abdullah shaqadi waa nagu cusleysay laakiin dhimma lahan. Gabdhii haddii aad la soo bixiyo maxaan u haray? Waa si kaftamaa intaas yaani marar badan hadalka haddaad dib raacdo Abdullah guriga laftiisa ayaaba dawlad ah. Gurigana hooyada hoggaamisa. Guriga aan hooyo fiican lahayn waa baabaa. Marka hooyada gurigeeda dhistay dal bisafkeegu yahay waxba lama aha. Dalka gurigii loo weynayay la way ninan saaxiibana dekor maran VOA da joogan barnaamij leh dooda gaaban oo 3 daqiiqo adu 7 daqiiqo waan ka wada hadal markaasan barnaamij dheer oo faaqidaad loo daqiiqada badan dadku ay murmaan markaas wuxuu yiri dooda gaaban oo la dheereeyay waa barnaamij faaqidaad marka hadda maamulka iyo madaxtinimada iyo dawladda iyo xeel dhaawnimadu waa gurigii oo la dheereeyay ama la balaariyay wax kale ma ahan marka sida hooyadu ay guriga u dhisto ay dalka iyo qaranimada dadkan u dhisi kartaa waxaana hubaala maanta hadii Soomaaliya inta odayaashan muddada naysa laga wareejiyo haweenka loo dhiibo inaan barwaaqay baraar gaarin dabcan ugu dadka sida qaban kamid ahay maadaama aan hooyo koris ahay marka waana ku faana hooyo korisnimada waxaad hadaba ila soo dhaweeyaan Faadumo Tani oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed sida aadka ah Soomaalinimada ugu dadaala isla markaasina caawa taageeradeeda iyo waliba jidiladeeda halkan la joogta Faadumo ila soo dhaweeyaa Faadumo Assalaamu alaykum dhamaantiin waan idin salaamayaa aad baad u mahadsantihiin gabdho iyo wiilal iyo ma aragtay dhamaantiinba mudanayaal iyo marwooyin waqtigiina qaaligeen soo siiseen magacayga waxa la yiraahdaa Faadumo Tani waxaan runtii aad ugu faraxsanahay anigoo kamid ah gabdhaha magaalada Minnesota gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis magaalooyinka tween series mataanaha inaan ka soo qayb galo xafladda walaashay Aamina caawa anigoo u imid inaan Aamina taageero garab istaago idinkana sidoo kale rajaynayaa in waqtigiina qaaliga ah u soo horteen Aamina inaa taageertaan halkaan aan caawa isugu nimid waxaan halkan isugu nimid ninkan codsanaya anoo ku hadlaya magacayga magaca community-ga aan matalo iyo dhamaan tiimba inaan aamino codkeena siino hiri hoola garab istaagno waxaan aaminsanahay aamino in ay tahay gabar cad kara hawl kara kana soo bixi karta xilka ay u taaganta anoo waan ku kalsoonahay boqolkiiba boqol waan ku kalsoonahay aamino dhamaanteena waxaan filayaa sidaas oo kale inaad tiin sababtoo ah hadiinan aaminsanayn aamina inay xil qaban karto xilka ay qabanaysana ay ka soo bixi karto waxaan u maleynayaa de qof waqtigiisa soo lumin lahayn uu sin jiray caawo dadka xagga inoo jooga qof walba dadba u jooga la waco aamino oo la dhaho gabadhaas waa inaad u codaysaan garab istaagtaan taleefanada dirtaan magaalada ma aragtay waa inaad ruxdaan ma aha kaliya inaan caawo meeshaan isugu nimaan support bay u baahan tahay oo financially ah waxay u baahan tahay dadkii in la waco back home oo loo sheego dadkii in aamina la support gareeyo waxay u baahan tahay aamina ilaa maalintii naga tagayso in ma aragtay aan garab istaagno runtii oo taleefanada aanan kala joojinin ilaa ay kala garan weydo yaa soo wacay horta aamino waadna mahadsantihiin waxaanan u jeedaa runtii hididiila ah in ma aragtay wax badan ay isbedeli doonaan insha Allah aamina waa ku taageersanahay boqolkiiba boqol san hore u sheegay aad baan ugu faraxsanahay inaad tartantid ma aragtay anaguna waxaan nahay dad jilka ku soo daba jiray insha Allah haddii Ilaahay idin thank you ma sentin salaam aleikum Faadumo aad bay u mahadsantahay daqiiqadahaydi way dhameysatay marka warqad uma aanan keenin sidaas aad ku garan kartaan marka hoggaankeena rag uga fiicnaa uga fiican yihiin haweenku aad baad u mahadsantahay
daqiiqadahaagii qaar baad ii soo reebtay dhowr sekano anigu aan ku sii hadlo. Sida uu Cabdullaahi Irshaad sheegay, waxaana la jooga nin Kenyan ah oo Kenyaanka kale aan Soomaalida ahayn ka mid ah, caawana halkan u yimid inuu Aamina taageero. Our brother from Kenya, Jeffrey Chui. Welcome to the podium, brother. Hamjambo. Hamjambo tena. Thank you very much for this opportunity. Amminakin Keinan, I want to say congratulations for taking this bold step. I think I've known Amina for quite a few years now, so as a friend and also as a person who I've worked with in leadership in our community here. So for sure, I know very much that Amina, for her to offer herself to actually run for a women rep in Garissa is something that I think she has thought about for very long, but I also know that she's fully capable of actually doing the job. For most of you, maybe I'll share with you right now that in this community, we have been trying very much to see how we can empower our people to move forward on every level. And Amina has been very quite instrumental in doing that. But also, one thing that I've come to know, and hopefully Amina also shares with me, is that we came from a place where things were different. We have come here, we have seen how good systems work. We have seen how there's good governance in terms of how things work. So we can either do two things. Number one is that we are here now, we have kids. So the first thing we do is actually to make this place work for us in terms of how or where we stay. The second thing is also to look at how do we also improve where we came from. With good governance, from what you have learned, I think it's our chance now to also go back and give back. I myself, I just came from Kenya around about 2 days ago. I've been thinking for like a whole year. I'm also going to run for office as a... So I've offered myself to run for the Kisii Senate seat. So coming next general election, I'll be actually on the ballot with Amina. And my hope is that if we win, together with Amina and also together with other folks who are running from diaspora as well, we'll try to champion the rights of the people where we came from, but also the rights of the people in the diaspora. Because I believe that maybe if we have people in government in Kenya who understand the diaspora, who understand the value that we bring back home, and be able to open up that open dialogue and easy access to working together, I think that will be great for our people here and our people in Kenya as well. So Amina, again, I want to say congratulations. We'll support you. As I also run my campaign as well, I'll make sure that at least that we work together, we partner from where you are and where I am, so that at least we can make sure that at least if one of us wins, it's a win for the diaspora, but also it's a win for all of us. So again, thank you very much and congratulations. Waxaan rajaynaynaa Amina iyo Jeffrey ba inay guuleystaan si markaasi sida uu sheegay ba codka diasporadu oo noqdo cod fiican oo aniga laftayda markaan Kenya tago leeta kitaab bulshadii aan ka raysto. I remember when I was in Kenya, Jeffrey, in back 1990s, I always have a problem with the crowd. Wewe, leeta kitaab bulsha. Those was, you know, good times. It was beautiful Kenya. I actually loved it when I was there. Marka Kenya meel qurux badan bay ahayd, waana ku faraxsanahay inaan ka mid ahay Soomaalida halkaas soo martay oo ku soo geysa goosatay af Soomaaliga hadda garanaysan qaarkiin. Markaan Kenya imaanayo oo Soomaaliya ka yimid, nin dadkiisa kaliya ka soo dhex tagaan ahaa, waxyaabaha hadda dadka cadaanka wadankan markaan ku arko aanan kula yaabin inay ka mid tahay dadka Kenyaanka oo si kale bay ila ekaayeenba. Sababtan maxaa keenaysa ciidan Soomaali ahayn ma aanan aqoonin? Waxay taas iga saaciday marka la dhaqankoodii iyo noolaashahoodii markaan Mareykanka imid in dadkii kalena aan la noolaan karno. Marka it was meel aad u wanaagsan baa inaan soo marno. Soomaalinimada waxyaabaha aan ku jeclahay waxaa ka mid ah marka ay bulshadu intay istaageerto waxay ayagu leeyihiin codkooda ku gorgortamaan
isla markaasina qof iyada kamid ah intay soo saartaan oo qofkaasi iyaga matalo waxna ay gaarto gobolka Minnesota inuu ku dhaqanahay 20kii sano ee la soo dhaafay waxaad moodaa 5kii sano ugu dambeeyay inaan dhahanay aan bal kuma heena meel isku geysano dadkii isu taga Soomaalnimada ku aflaxay waxa kamid ah walaalkeen Cabdi Warsame oo caawa halkana la joogo codka Soomaalida uu ka helay wax ku noqday isla markaasina danta umada uu matalo iyo ta Soomaalida ku adeega mar walba hadda waxaan jeclaan lahaa Cabdi Warsame oo ka tirsan golaha deegaanka ee looga arimiyo gobolka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inaad ila soo dhaweeyaan mudane Cabdi Warsame soo dhaw Assalamu alaykum. Horta habeen wanaagsan waan mahadsan tihiin. Anigu waxa ay la tahay af Soomaali baan ku hadli doonaa. Waayo dadku ugu badan meesha jooga Soomaali baa u badan yihiin. So I apologize to Jeffrey that I'm going to say my remarks in Somali. Horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka soo qabqaabiyay xafladaan quruxda badan iyo dadkii invitation ka aniga soo siiyay ugu horeeyo Amina odageeda Maxamed waanu maxamed ba saaxiibana amina maanta ugu horeeyso laakiin maxamed baan saqanaayo oo aan arki jirnay asagana ii sheego wuxuu ugu yiri haajadeeda tartamaysu yiri markaa waxa nin geesi ba tahay wada haajadeeda iska hormarisay markaa waanu ku mahsan yahay markii anigu de maxamed qualitygiisa markaa qofka taqaanid oo maxaa la dhahaa iyo sidoo ugu dadaalayay ugu soo celiyay you know haajadeeda tartamaysu waxa rabaa inaan la kulan experience muu leh Kenya oo weligay Kenya ma tagin ma soo marin maxaa la dhahaa laakiin dad baa ku leeyahay curadeeda Kenya degan oo ku nool oo iskuul ka dhigato marka Kenya waxba ku leeyahay markii aan xilkan la wareegay magaalada Minneapolisne oo golaha deegaanka kamid noqdayne wafdigi ugu horeeyay oo ii yimid waxay ahaayeen wafdi Kenyati ah so the first delegation that came from Kenya. I think Jeffrey Harwaira Makashiyo. The first delegation that came from Kenya that came to my office was from the city of Eldoret. They were from the city of Eldoret. Waxay ahaayeen wafdi ka yimid magaalada Eldoret. Waayo magaalada Eldoret waxay la tahay matan ama sister city ay la tahay magaalada Minneapolis. Waxa kale oo aniga intaan joogay noo yimid oo aan qaabilnay safiirka Kenya u fadhiyo dalka Mareykanka iyo Mexico. Waxa noo yimid Soomaali ka timid Kenya iyo Kenyati ka yimid Kenya marka Kenya waana aniga waana dal aad jeclahay waayo Kenya waa dal Soomaaliyeed oo Soomaali badan baa degan waana dal Soomaalida markuu dagaalka ka dhacay soo dhaweeysey albaabadeeda u furtay oo haddana malaayiin Soomaali ay ku nool yihiin ama ku noolaadeen dad badan oo magaaladan degan Kenya waa soo maray sida haddii Mascado kale marka anaga oo daar runta sheegayno waan ahay dad sidoo yiri maxay ahayd in haaji justice buu ka hadlay cadaaladda hadda ka hadlayno Kenya xuquuq xaq bay nagu leeyihiin shacabka Kenya iyo dawladda Kenya ba mid kale aniga oo internal politics Kenya ma aqaani sida loo tartami doono anaku hadaanahay dadka reer Minneapolis degan iyo reer Minnesota ne dabcan waa inaan taageernaa dadkeena soo hadii aamin oo kale in maanta noqoto xildhibaan dawladda Kenya uu noqonaysa xildhibaan fiiriya even though golaha waxa noqon doonta xildhibaanada Kenya dhan ayaa miisaan ku yeelan doonta hada sida la socotiin wasiirka ku leena Kenya Soomaano wasiirka arimaha dibadda aamina kale oo dad Kenya joogto waa gabar Soomaaliyeed Soomaano marka wasiirka kala ku leenahay maxay ahayd siyaasiyiin badan baa ku leenahay taas laftigeed waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay Soomaalida marka aad gabadheeydo Kenya ku koraysay aragto wasiirka arimaha dibadda Kenya oo ay aragto Amina oo xilibaana day ayada laftigeed waxay dareemaysaa inay wax noqon karto ama Kenya ka noqon karto dalkeedana wax ka noqon karto marka Amina waa soo dhaweynaya musharaxnimadaada anigu de already endorsement kaygana waa haysataa oo Maxamed Amar hore iga soo dhameeyay oo waa ku mahsan yahay marka wixii taageero aan ku sii karnaa waa ku siineyna maxaa la dhahaa wish you luck waxaan rabnaa de inuu isbeddel yimaado you know the northeast province may ahead ma noqon karto gobolka ugu liita Kenya ma noqon karto gobol la yeeso ma noqon karto gobol maxay ahay dadkeeda la cadaadiyo taasna waa in adigu meeshaas kula tagtaa ma noqon karto gobol la haysto in dadku dareemayaan waa in noqotaa gobol ayaku wax haystaan oo dadka meeshaas degan inay yihiin dad sida gobolada kale dadka Kenya degan xuquuq leh wax soo saar leh
wax maaragtay lagu xisaabtami karo la yimaadaan qof kastoo gobolkaas jeegana la empower gareeyo lagana tago waxyaalaha macni darada adeer aamin iyo odageeda miya la kala jari kara waa maya Soomaalidu intaas bay yihiin waa dad ehela waa dad walaala ah waa dad isla dhashay dadka Kenya jooga Soomaalida ahne waa inay istaageeraan markaas bay wax noqon doonaa sida aniga adeer Soomaalidu ugu yiri ma saade haddeysa Soomaalida ah lahayn aniga maanta city council member ma noqon lahayn aniga reer i dooratay ma jirto oo Soomaali baa i dooratay hata Oromo i dooratay waayo haddii markaa sii dirtagtay waxa arkaysaa Somali Street Oromo Street iyo Taalex Avenue taasna waxay ahayd mahadcelin aan u soo celinay taasna aniga waxay iga ahayd mahadcelin aan u soo celiyay dadkii i taageeray oo ahaa Soomaali iyo Oromo iyo dad kale oo dhan marka waa ku mahadcelinayaa waa mahadsantihiin waana ku taageersanahay Amina Kin Keinan khair ilaah ku sii ninkii ugu horeeyay oo nimankii biid gareeyay Cabdi Barsamo noqday malaha waxaan maleynayaa golaha deegaanka city council ka markii la joogo saacada la soo qabtaa marka si fiican u soo tababartay Cabdi markii la loo saacbiyo waata aad baa maasantahay caawo safarkaygu badnaan doonaa marba meel aan diyaarad u qaadan doonaa marka waxaan idinka codsanayaa inaad suuban ka xirataan oo intaan hawada ku jirno aadna diyaarada ka dhicinina safar dheer oo aan halkan maada aan ka raacay Minneapolis iyo Mandheere isku xirayaan qaadanaya markan waxaad ila soo dhaweeyaan Cali Ibo Mr. Cali Amina, congratulations for taking this bold step as the other guy has said waxaan maqli jirin laakin behind every successful man there is a woman maanta laakin I think behind a successful woman there is also a man marka this is a bold step and everybody here wixii inaga kulayta niidiyana kula jirta allah ku sahla but you know the road ahead of you last year sometimes back horta intaan taas galin waxaan idin sheegi lahaa every 5 years Kenyans and other people of neighboring regions come together during this time. You wonder why 5 years. This is the season of politicking in Kenya. So you will see a lot of events, a lot of maragtay xaflado badan oo Soomaalida ay qalqalanayso oo meel badan ah. Waxaan la yaabanahay laakin markasta aan xaflad saar aan qabanayno oo gabar aan taageerayno waa gabar ka socota Kenya. I don't know what happened to the women from Somalia, Ethiopia, Djibouti. Soomaalidu way badan tahay meel kasta ay degan tahay. Marka xafladaha gabdhaha lagu taageero oo madaxweynada raadinayaan waa kuwa si jiig aad ahaan oo Kenyatiga ah. Maxaa ku dhacay dadkii kale? Marka taas waxaan u leeyahay collective leadership dad uun ba qaadan laha. Kenya hadda inaga nafteena gabdhaha la taageeray oo maaragtay xildhibaan ka noqonaya Mr. Member of Parliament noqonaya. Waa wax nagu cusuban wax ka imaaday rag oo ka soo go'ay oo xubintan maanta rag iyo gabdhaha way u samayn yihiin gabadha aan seena ma aha sharciiga intaas oo boos ama intaas oo ma aragtay xubno oo baarlamaanka ka tirsan oo waxa jira gabdhaha ay gooni ahaan u leeyihiin marka degmo kasta mas county kasta hal gabar baa ka soo galeysa aamina marka waxay u sharxan tahay county ga Garissa marka kulligeena waxaan leeyahay horta Allah u sahla waxaan u taageerayna wax kale ma aha she is come a long way this is somebody who has built herself ayadoo ma aragtay ayadoo waliba hooyo ah with kids with responsibilities with a lot of other issues heer maanta waxay gaartay inay ma aragtay ay leadership ka ay qabato because she is qualified it's not only because of her education background is because of our experience taas ma shan ugu baxaya aamina the second point waxa ween aamina haddii ilaahay uu ku sahlo you know what is in front of you gabdhaha wiil baahday sheegay abdi warsame waxa uu yiri noodisan way kalidita meelaha kale way kalidita buuri that is true waxay ugu liidatana adigu hadii lagu arko inaad adiga taaban tahay qofka kale oo raba inuu kugu ka faa'iideeyo sorry kugu istaagaya For 50 years or for 45 years, we have been out of the political system or wadanka Kenya, inkastoo Kenyan aan
largely because during the first 25 years to 30 years, we as Somalis in Kenya did not accept our personal situation. In that, we thought ourselves as Somalis. That waxaan umaleynay Soomaaliya oo dhanka kale ma aragtay si qaldan Kenya u soo galay. Of course, it was si qaldan ma Kenya u soo galnay. It was a geographical demarcation by the British, an arbitrary demarcation of borders. Labadiin oo sadashay midna waxa la yiri Ethiopian ba tahay oo dhanka Soomaali Ethiopia loo gooyay, midna Kenya na tahay la yiri, midna waxa la yiri Soomaali ba tahay. They did the same thing in the Middle East. Middle East maanta dagaaladan badan socdaad aragtaan is because dad aan is qaadin karno isku qabiil aan helmay samaratay isku jah ahayn ayaa midna waxa la yiri oh you belong to Saudi Arabia, you belong to Syria, you belong to Iraq. You know, this arbitrary demarcation of borders by colonialists is now what is responsible for the internal wars of a lot of places in Africa and in the Middle East. In 1968, was it in 68 or 64, there was a shifter war. Shifter war by Chile or Somalia, Kenya. What they call it referendum. 98% and 4% Kenya. Then Kenya. But the British guys refused. Why didn't? We don't know why they did this, because they knew probably in 50 years there should be a war between Kenya and Ethiopia. I mean Kenya and Somalia, Kenya and Ethiopia. So this has been our predicament. So it's not because it has been I will take an extra minute, if in 1963 we have accepted our fate as Kenyans and said bye to Somali, probably our situation will not have been like this today. Hadana Ogalan here and still in Kenyan, Kenyan Banhai. Tab and Wahan Hill here, Mr. Markti, were doing your scholar Fian, your Batala Fiano, what the mother, Kenya, Govala, and Tikal, one Hill here. But sometimes there is that mistake that happens, and that is what happened. But now going forward, Kenya the Horoma. We had a central system of government when power was coming from the center. So my name, oh.
waxaad ila soo dhaweysaan Ahmed Shukri oo dabcan nin saddex dhalasho wata ah. Ahmed Kenya ku dhashay, xamar buu askari ka noqday Ameerikana, ciidamada Mareykanka ee militariga ayuu inta ka mid noqday, haddana ku howlgabay weliba. Ila soo dhaweeya Ahmed Shukri. Assalaamu calaykum. Hamjambote. Okay, sawa. Mimi na Jeffrey tumezaliwa mjini moja, by the way. Na Jeffrey ameondoka sivyo? Okay. Aad baad u mahadsantiin. Horta aad baan u jeclahayna mar Soomaali badan aan meesha ku arko. Gabadheenana Amina, horta soo dhawow, aad baan u faraxsanahay. The reason why is that horta annagu waxaan ka nimaanay dhul maaragta marginalized ah. Midda kale oo aan maanta idin bari rabo, Soomaalida North East kaliya ma degana. I want you guys to know this. It used to be called NFD. NFD is your law Somali adekta, Marsabad wadul Somali, Moyale wadul Somali, Mandera wadul Somali, Wajer wadul Somali, then Garissa wadul Somali, Burra yotana riban wadul Somali. Actually, even Lamu is Somali land. Horta lulka hannaga yareynina. Magaraten, lulka ha yareynina. Dulkaasi NFD marxalado fara badan oo aad u xanuun badan buu soo maray. I'm one of those products. Let's start with Malkamari. Illa iyo shan kun oo bin aadina ayaa lagu dilay Malkamari. Mooyaale, Madoogaashe, Garbatula, Griftu, Maxayraada, Garissa 1, Garissa 2, Wagala, were the crown of it all. Wagala, more than 5,000 human beings were slaughtered. Magaraten, 60 years, close to 60 years of independence. Jit Machiro, Afmad Machiro. Magaraten, Mandera, as recent as a year ago, was announced to be the worst measure ugu xun I have looked at the Quran. Imagine that. 60 years of independence. Well, today we have leaders, 32 of them elected, but you will never hear one of them stand in front of people and talk. You will never hear one of them address those issues. Wa aad bay wax aanu badanta waana fool xunta runtii. Dad dhig leh oo karti leh baan nahay. I remember my father, my grandfather taking Dumbur, iyo Laxle. Ay dadku la dagaalami jireen. Amhaara iska celin jireen. Waxay iska celin jireen Kenyati. Xasan Gooro yaa yaqaana. Deeqow Sam Macalin Sambul yaa yaqaana. Yeah, Khalif yaa yaqaana. Xaaj Cabdiqaadir yaa yaqaana. These are our heroes. Ayagoo nimankan madaxdeenna afkooda ka soo baxay ma maqlaysid. That's shameful. Today, we have a young lady here who is going to be a prime candidate, who is going to represent all of us. Aniga, I'm not from Garissa, but today I'm from Garissa. My wife, please stand up. My wife is from Garissa, and I'm proud to be associated with Garissa. Anigegan, ninkegan, I have served 27 years in United States Army. I have been wounded for this nation. I have served this nation. Marka, service is a great thing. We all need to serve something. We all need to stand for something. Marka, inaad raashin cunto, oo aad qubaysatid, oo aad jiifatid kaliya ma aha nolosha. Waxa fiican aad mar dukato, oo aad mar istaagto, aad fikirto, oo aad mar xanuunsato, oo aad mar xishooto, oo aad mar ooyso. It's human quality, waxaas oo dhan. Daciifnimada binaadinkana waa ka mid tahay. We have leaders. I've never met Abdi Warsame. By the way, I'm very proud of you. Garissa, he is a leader who has been elected by a multitude of nationality. He's a Somali.
We need to be proud of people like this. We need to cherish them. We need to cherish women, after all. Like the guy from Wajir described. Where is he? He's gone home already. He must have surrendered, huh? Anyway, he described it well. Without women, we are nothing. And without women, we will never have any progress. Absolutely nowhere. You have to educate the girls. You have to cherish them. You have to enjoy them. I have 6 beautiful kids. Actually, 8. Sorry, I forgot 2. 2 boys and 6 beautiful girls. The 2 boys is the one that I forgot anyway. Right. Now, Kenya, constitutionally, that parliament is supposed to be made up of 1/3 women. We have only 47. Magaranza, only 47. We have never elected a woman from Northern Kenya. It's time we do that. It is time we do that. And Amina, I am very confident, I am very sure you will be elected and you will make us all proud. You should, you must make us proud. Thank you. Adil Nijir, Oyasha Somaliyad, we really jaliyeen. Wawje dana mulena, shakas wabenudi. Wila shuwi lobi. Aniga, sedih wila gabarban laya hai. Marka nguru yato gufka jail ki idrasiyo wa gabadeide. Wila shu, mabuku ugeba, marka. Nina gabar lahayin, ayya kalgaal kudafa sandarimay. Marka, adbadu maasantahay. Wa nakaga mahadnaqaya inaad qarankan aan dhamaantay ka wada mid kanahay inaad u soo shaqeysay waan kugu faaneynaa dhamaantay aad baad u mahadsantahay waxaad ila soo dhaweysaan hadaba caawo dhan Garissa dadku waba yaraayeen inuu maleeynaa hal mar baan ku hakaday ninkii magacii Garissa wataan soo wada hada waxaad ila soo dhaweysaan Hussein dhaqane oo loo yaqaan Hussein Garissa faafahin kale kuma darayo dabcan waad garanaysaan assalaamu alaykum. Before I continue, I would like to recognize some few individuals. Halkan Jogan, Mr. Abdi Warsame, our councillor, first elected official of Somalia on the South Gray. Congratulations. I hope you'll serve us also in other major capacities. I hope you'll go far, inshallah. And also I'd like to recognize Mr. Siat. I'm not sure, yes, Mr. Siat. Also is a senior political leader in this also state. And waxaan rabaa inaan sheego, 2 years ago, in this same hotel, in the next hall, I remember I spoke. Amina was among the people who were in the audience. I made an announcement. I said, Amina Keinan will make a major announcement soon. 2 years ago. Today, we are gathered in the same hotel, and here is Amina who is ready to make a major announcement. Last night, I attended another function of Honorable Yusuf Hassan. He didn't plunge into politics to enrich himself, or to enrich a group or a community or a tribe. Indeed, many people have confirmed and bear testimony to that fact that Honorable Yusuf is serving everybody regardless of their ethnic background. I hope my sister Amina Keinan will become a good student of Honorable Yusuf Hassan, and if she succeeds, will serve us in the same way. I know Amina for a long time. I can vouch for her work ethics, her temperament, her social behavior, and also her professional experience. I hope she'll use all that to serve us better if she succeeds. Without tonight it belongs to her. It's not us to speak. It's to hear from her and let her tell us what she's ready to do. And thank you so much.
markale iyo markale waxaan leenahay Aamina Keinan waad ku mahadsantahay inaad markii hore adigu isu garato isla markaasi inaad u soo istaagto inaad dadkaaga wax u qabato isla markaasina inaad kaliya garato ma ahane aad haddana dadkaaga inta u timidaa tir halay taageero marka aniga iyo dhamaan umada Soomaaliyeed halkan joogta iyo kuwa maqanba waxaan rajaynayaa inay ku taageeraan kuwii cod kugu taageeri kara intay noqdaan Garissa kaaga codayn kara kuwii financial kugu taageeri kara iyo kuwii ugu yaraan niyadda ka taageeri karaba marka waxaan rajaynayaa in ay noqon doonto guushaad mid geyiga Soomaaliyeed oo dhan looga wada farxo isla markaasina aniga iyo dadka badan ee Soomaalida caawa halkan la joogay inta qalabka warbaahinta ka daawan doontaba ay farxad iyo guul u noqon doonto in gabar Soomaaliyeed oo walaashood ah ay aqalka Kenya looga tariyo ka soo muuqato waxa dabcan aniga dadkii aad kugu faraxsanaan kamid aha markii gabadha kale ee Soomaalida ee wasiirka ah la magacaabay runtii inkastoo Soomaali Kenyan ama Kenya ay tahay dhahay laakiin waxaan dareemay inay gabar Soomaaliyeed tahay oo sida uu sheegay dadkii faraha badnaa halkan ka hadlay Cali Maxamed oo kale Soomaalidii la kala qaybiyay qolaba meel lagu daray laakiin Soomaalidu waa Soomaali waana isku mid waana mid ka raas caseer iyo ka raas kambooni kii mid dhamaantood ay ku wada taageersan yihiin marka Garissa kaliya ma tashid markii lagu doorto anaga dhamaadna wada tashaa marka la aaminaha laygu sacbiyo Ahmed yare iyo heesi caawo noogu tala galay ayaan mikrofoonka ku wareejinaya waxaan idin la sugayay intuu ka diyaar garoobay Ahmed adiga la waayay bismillaahi raxmaan raxiim aan saamiya dhamaantiin dadka sharafta leh ee sumcada iyo sharafta leh ee ku caanka ah ee magaalada sida mas'uuliyiinta saaxiibka siyaad geelle oo oodu way gadaal fadhiya Cabdi Warsame alleleh Maxamed Nuur Ilhaan culimada dhamaantii waan salaamayaa waxaan ahaa heesaa fanaan meelaha taga ka heesaa xafladanu way ka duwan tahay xafladaha kale waayo Amina Kin waa dumashiday waxaa qaba walaalkay Maxamed Xuseen waxaan ku garab taaganahay waliba waxaan ka ballan qaaday the first day aad ii sheegtay inaad xilkan u carareyso inaan ku raaci doono ilaa iyo Garissa insha Allah marka madadaalada in bilaabanayna ku soo dhawaada Hoy laga oranin illayoo
macaan waa midan hooy laga oranin illayooy aantiyay macaan waa midan hooy laga oranin illayooy tan inaan makarofanka ee ku soo dhaweeyo saaxiibkay Rashid Abdullahi oo Amina Kin Keinan soo dhaweyn doona isla markaasina wax fara badan oo aqoonteeda iyo garashadeeda ku saabsan in la wadaagi doona ila soo dhaweeya Rashid Abdullahi bismillaah assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh xogga horta time kina uu si fogaaday laakiin waa soo gaabinaa insha Allah inkastoo xogaa qeyra ay hayso Amina ayaa kulli inaan soo dhaweyna ayaan u soo istaagay muhiimadda waxa way kulli inaan wax yar in kaga sheego Amina intaan ka ogahay adinkoo dhana wada ogtiin waa gabadhanada Amina caawa kulli meesha waxaan isugu nimaadnay inaan koow ayada aan taageero siino waxyaalaha kale oo dhan waa wax la raaciyay aniga maadaama reemadheer aan ahay kulay dumashadeen waaye annagoo dhan reemadheer oo dhan gacmaha kor u taaga wixii joogay maxay ahayd waa walaasheen waa dumashadeen waa ku faraxsannahay waxaan ka codsanaynaa reer Garissa oo dhan ayagana inay nala qaadaan Amina annaga waan qaadnay nala qaado u soo codeeyo ayaan leenahay Amina kulli magaaladan muddo dheer ay degneed anagoo dhan waa wada naqaanaa qaar waa la wada shaqeynay maxay ahayd aqoonteeda hadii aan ka hadalno Amina waxay wax ka soo baratay Kenya iyadoo naasi halka timaaday waa tii hadana bachelor-heedi ka sameysay halkan Hennepin County naaska ahayd Amina waxa weeyaan haddana waxay dhameysay master's-keedi marka meeshii ugu dambeysay diyaar lagu noqon karay ayay taagan tahay annagoo dhan kulli da'nooma yara this is our moment inaan dadkan ay wax tarno ayadana waxay noo noqotay hormuud waa ku faraxsannahay waa soo dhaweynaynaa waa taageersannahay niyadsan adinkoo waxba aan shaki gelinin magaalada Garissa caawa telefoonka wada galan leeyahay ha la sheego gabadha la soo dhaweey ha loo codeeyo anna waa soo dhaweynayaa niyadsan ayaan ku soo wada dhameynaynaa Amina soo dhawow sharaf ay ii tahay inaan caawa meeshan kugu soo dhaweey haddii aan u istaagno Amminakin ha la soo dhaweey Amina mahadsan tahay Asalaamu calaykum Maasha Allah farxad bay ino tahay aw anako dhan halkaan iskugu imaano Rashid Abdullahi thank you adadku u dambeyse shukran horta waxaan dhamaan u salaamay Soomaalida
dan duweynaha meel joogto magaca Soomaaliyeed wadato baan horta salaan hayga gaarto waxaan kaloo salaamayaa ummada maanta aawa halka isku imaatay dad badan ba meelo kala fafoo ka imaaday dadna waxay ka imaan St. Louis Park which is a block from here dadna way soo travel gareen dad ba Kenya ka imaaday walaashay Zahra Yasin Kenya ka imaatay xalfad dambe u imaatay sharaf leedahay Dumashigay Abdirahim Abdullahi wuxuu ka imaad Wisconsin asagii xaaskiisa walaashay Maryan aydan wan soo dhaweynayaa Dumashigay Yasin ama Dumashigay Siyad wuxuu ka imaad Atlanta iyo Abdiqani Dumashigay Atlanta wasagana ka wuxuu ka imaad Ohio xalfadan bay u imaadeen Dumashigay Abdirahmaan Michigan wasagana diyaarad ka soo qaatay dadka caawa halka waa lagu badan yahay Masha Allah walaalkay Ibrahim Shukri asagana wuu soo safray halkuu noogu imaaday iyo dhamaan inta maanta qurbaha daala joogo busy baa iska ay dad qaar waxa way daycare problem iska hasta oo maanta extra penis baa la bixiyay dad qaar odaygii way ka sii diyaarsadeen a week ago inuu ilmaha u hayo xalfada Amminakin baa u socdaa in odayaha ilmaha guriga ku hayaan oo aad baan horta ugu mahadcelinayaa waa women empowerment aw aan waxaan kale oo u mahadcelinayaa oo caaw halkii la joogan hawarirtay hooyaday ay Maryan duu ay baan dhahanay ay abshiray oo hooyashin reer Garissa ayakan wan soo dhaweynaa ee dhamaan inta kale waxaan kale u mahadcelinayaa team Amina meel ay joogan oo dhan team Amina oo koko u yahay Khalif Qasim aan Alina Kuru waa dadka social media ga aad igu hayaan Shafad Umar mahad iqbaash hadda kale social media dadku ku jiro badugtiin baan u maleeyay intaas oo dhan magacyaha waa magacyaha normal kala aqaano oo social media ga ka tigaaraan hadee aya ka ehna maanta inta maan soo gaareen my producer YouTube Abdi Askari hadda taqaanin asagano aad baan ugu mahadcelinayaa Dumashigay qaaliga eh Ahmed Gaanshaale Ahmed yare talex baan iyo walaashay wax diblaawe ayadana oo maalintii ugu horeysay ila bilaawde janigan aan soo gaaray maanta walaashay Ilhaan oo ayadana tartamaysa oo mar walba aan su'aal weydiyo Cabdi Warsame iyo Siyad intaas waa inta madaxdeena inta kalena waa ni salaamaya salaanka gudub magacayga waa nili sheega Amina Maxamed Keinan horta maanta Soomaalida inta joogto waxaan rabaa tacsi inaan u wada dirno gabar yar oo Ilaahay u naxariisto Geenyo Nuur Cabdi la dhaho oo shalay lagu xooge magaalada la yiraahdo Wajeer tacsi aan u direyna 14 jir waa la xoogay waana caawa waa la xawaale sheekadana maslaxa lagu dhameeyay maslaxa Soomaali baa lagu dhameeyay marka Geenyo statistics ay ka kowtaa waa one of them wala hawala wala scale mama ya gabar kale hadana saa ku dhici doonta statistics markaa akhriso la soo qoro waxa la yiri 600 girls ba sanad kala reeb gareen I don't believe in those statistics because aniga naas baanahay ama public health naas statistics baan suubiya markaa statistics markaa imaato dhinaca NFD iyo dhinaca Soomaalida I don't trust it because reality ma aha because gabadha ku dhibaateysan banaanay balaan bala booday kuma jirta statistics ay tahay ina ogaatiin marka geenya ilaahay u naxariisto ehlade ka tagtano ilaahay samri iimaan ha ka siyo ninki faraxumeeyno ilaahay asaka awal marin doona intaas oo horta on yaan ku bilaabayaa maanta waxaan u maleeynaa halka waxaan isku imaane inta imaate waa in who believes in me waa in aaminsan qofka wuxuu tigidku u soo goosanaayo ama even dalayrada way iska saaxan lahayn because 5 days baa la soo shaqeynayay waxa caawa 11 halka liigu sugaayay anoo la rabay 6 inaan imaado kale waxaan u maleeyni wa believing in Amina and believing me that inaan wax qaban karo oona wax tari karo magaalada Minneapolis 1999 kii baan imaaday kale waxaan u maleeyni anoo meel ka dhawaaqay Amina arag ila maanta anaan ii hortaagno dhawaaqaya dhawaaqiga aad buu dheerahay Soomaali waxay kuma maahday war dheeriga maxaa ka keenay karka kulaylka dabka ka keenay marka waligaa kuma fikirin maanta inaan haddii intaan dad hor istaago inaan dhihi doono walaalayaalow bal i dhageysta
ninki waa dhaasa laga warsugay bal iga warsugaynaani dhahay uma maleeyneen waligay laakiin danta ay gaarsiisay en aniga Kenya waxaan ka soo ahaa naas staff gaarso waan ka soo shaqeeyay en murunku ma jirta taas staff gaarso waan ka soo shaqeeyay because evidence aan haya aan qofana u yeeri doona of to prove in staff gaarso ka soo shaqeeyay dad baa waxay dhahayaan aamina reer gaarso ma aha waa diaspora diaspora hadaan ahay haween walbo waxa gaarso ka dhaco waan ka warhaya wali waxa codigin politician noqda marka politician noqotiin warka wuxuu nigu soo daadanaya midka aad weydiin taas uu nigu soo daadanaya waxaad ogaano jiruna dhan waa ogaanaysa inkastoo magaaladii aan joogin waan ka warhaya marmar qaar waxa dhacda inaan waco leadership ka halka joogan ee weydiin waadiga intay ku maqasho warkaana waxa ma ogin magaalada aan deganahay marka ka maqnaashada magaalada ma ahan inaan ka maqanahay physically baan oga maqanahay emotionally waan jooga aabii hooyo ku nool waan ku soo karso waa magaaladeedii marka dad qaarkiis waxay isdhahan aamina way ka maqantay diaspora jirtay maxay naga ogtay waan ogahay because waxaan ka soo lugay jariibo primary school neb girls baan ka soo dhigtay I know nolosha gaaris id waa taas caafimaadka on wax u soo bartay nurse baan ahaa anigo markaan isbitaalka gaarso ka soo shaqeynayay almost every 2 years waan baxaa because abi hooyo ku nool isbitaalka gaarisa waxaan ku qiiroode isbitaalka waxaan arkay intuu hor u socon lahaa gadaal u noqday one person baan ahay waxaan ku fikiray isbitaalkan see waxad ooga bedeli kartaa program kayga as a nurse waxaan rabaa inaan suubiyo DMP program pediatrician arabaa inaan noqdo maadaama aan jeclahay ilmaha yaryarka laakiin waan fikiray markaan fikiray waxaan la tashay saaxiibaday oo wax diblaabe oo ayadana Soomaali hablaha u warorado waxay maxaan ka bedeli karnaa naasinkii waan qaadanay waxaan u socdaa pediatrician inaan noqdo arintii waan isla gaddinay waxaan aragnay nurse practitioner hadaan noqdo still waxaan noqonayaa inaan beersayna aan ka shaqeeyo waxaan sameeyay masters in business administration iyo healthcare management and leadership sifa aan haduu ilaahi ii garto markaan parliament ka antaga policy ga meesha waxa lagu qaybsanay inaan taagnaado aan fahmo in hadda county ba la sameeyay county ayaa la sameeyay qayb waxa la soo saaray women representative ee 47 county ga women representative ga waxa la kursigana u urdaa kursi rag ma ahan waa kursi haween gabdh kalaan isla taaganahay kursi rageed ma ahan aan kursiga haweenka waxa la rabaa dabcan inay fiiriyaan muhiimada women caafimaadka nutrition ka anything concerning with women anything concerning with children and youth nimanku lix nin ba ka soo galaan gobolkeena nimanku ilaahay iska daayo we can do without them waa nimanahan waa walaalahan laakiin dab ahaan uma ogo dhibaatada ee gabdhaha marayaan aniga hooyaan ahay wiilkayga Sabir uu joogaa maanta waa 15 years markaan Mareykanka imaado wax ebeduro la dhihi baa la sheegayay I decided madama starka gaars naga ogo umulin jiray inaan feel gare the pain ma qaadan epidural koos waxaan rabe inaan dareemo maadaama aniga aan midwife aan isbitaalka gaarso ka umulinay waxaan rabe inaan dareemo xanuunka foosha aan ka sheekeyo laakiin epidural hadaan qaato anigu TV ga iska fiirsanayo cunuga iska soo baxo ma dareemin dhalmada say hooday ii dhashay iyo gabadha balaanbala dadab ijaara ku dhaleeso waxay dareemayso waxba kama ogaan kari so I had to have that experience mar walba caafimaadka waxa u liita dumarka waxa ku xuga iyalka aan dadba waxay ugu dhayn marka hadleyso aamina make sure statistics inaad keento inta naagaha isku go'aan oo dhintaan I don't need statistics because ground ka san ka soo shaqeeyay waan arkay waan witness kareeyay every day baan maqlaa because qola ila dhalata degan baadiyaha Garissa dumashaashay baad degan Mandera baadiyaheeda wajeer saaxiibyaashay baad degan dhagta waan ku haya
Garissa County, Mandera, Wajir, Isielo, Turkana. Inta sodan wa qolo si isku shabahdo way u liitan marka la yiraahdo caafimaad gabdhuhu way isku dhintaan and nobody cares markay dhimato gabadhi dhimato way iska dhimato odaygana gabar kara xiskisin loo siini ama gabar kara u guursanaya marka gabdhihi la soo doortay waxay ahaayeen horta inay u codeeyaan ay wax ka bedelaan shantii sano u horeeyse gabdhaha rafaadsan caafimaadka isbitaalka Garissa I think hadda la isku doobo budgetka iyo everything man u baahnaane Nairobi inaan imaano oo isbitaalka Kenyatta inaan imaano because we get same budget but meesha waxa ka socota wax la dhihi poor leadership because poor leadership ku keenaya there's something called assessment in asubiso anaka Soomaalida waxaanay we identify the problem markaan identify gareyno halka san ku dhaafeena I think every night xalfad ba halka lagu qabta in waxa socota NGO waxa la sameeyaa inta loo ordaya laakiin still muhiimadii markii haweenka saal lagu kala dareeraya there's no accountability we only did identification because we have to do the assessment marka assessment ka aad sameeso waa ina diagnose gareeso wixii marka diagnose gareeso waa ina implement gareeso marka implement waa ina evaluate gareeso so you have to evaluate wixii aan sameeyne wax jiramiya seen ka bedelna it never happens marka waxa waaye qofa iska iimaanaa leadership ku qaadanaya xafiiska iska fariisanaaya and there's no mareekanka mar walba waxa maqleysa there's lobbying congresska marka tato waxa loo lobby gareenaya active plan haddii intay binaadnimadii dhaafeen bay hadda waxay u ordayaan global warming because binaadnimadii way gaareen meeshii rabeen global warming balo urti ha bill ina u saxiixino eeyash ina bill u saxiixino human right human society wa xoolaha when anaka there's no one bill aan maqla la pass gareeyay in the parliament of Kenya oo binaadnimada xaquuqsan it's very funny it's very sad also igaraali ahaado I think Jeffrey into jogaa waxaan rawaa ina af Soomaali ku hadlo maadaama audience kayga ay Soomaali yihiin marka waxaan u maleeynaa waxaan u baahanahay a leadership that can do assessment can identify problems problem ka identify garan karto or evaluate garan karto because waxa way marka waxan aad ku daado plan b marka ay hada karoos waa b ina keento b hada karoos waa ina bedesho oo tiro binaadanka markii taqtarka marka u tagto wuxuu ku qoraya line 1 wuxuu ku leeyahay ka horta viral ba ku hayaaye antibiotic kuma siinayo then the second time bu antibiotic ku siini so we have to have such a kind of leadership strategy and leena hay inaan horta aan sameeyno healthka waa taas because isbitaalka Garissa isbitaalka fiican ma waxa lagu leeyahay referral hospital I don't think if it's referral hospital because hata malaha blood bank so magaca referral wuxuu ku qaatay ila hada waan ma fahansani in gabar ba waxay ku soo foolaneysa balanbala dadab ay ku soo foolaneysa intay dhaxda soo socoto way dhimaneysa geerida alla ba ka maxaa la dhahaa wakiil eh laakiin waxaan u dhimanaa waxa la dhihi negligence negligence ka was something aan control garan karno waa sidoo Saciid uu sheegay marka wadankan aa imaato Soomaali horta waxay kuma maade erilee inta u weyn maxaal ah maxay intay arkaan orgiba u weyn marka wadankaas aan joogno everything normal buu noo aha aniga I'm the product of Garsuguay Garsuguay markay dhacday hadaan waqtiga wadankan aan joogi lahaa I think wax weyn ba dhici lahaa waa sidii slavery oo kale Garsuguay markay dhamaatay hadana Garsuguay waa gala ba dhacday waa gala hadana waa ogeyn gaars wixii ka dhacay after that second gaars guwaydi dhacday ila hadda wax ka hadlayaa malaha because bina aadnimadii waa naga tagtay maanta halka maanu wada fadhineen haduu Martin Luther King Martin Luther uu ahaani lahayn wuu digaalay digaalkiisi mar walba haddaad hadasho wax un bad bedelaysa qofka hadalka badan wax buu bedelaa laakiin hadda iska tiro waan iska fadhinaya waxan waa iska dhamaaneysa adaa lagu abuse gareynaya gabadhaada la abuse gareynaya wax aad xurriyad u heli karto magaci xurriyadina waad haasataa marka wantin hadaan caafimaadki aan waxba u haasin oo basic need eh
oo gabadhii la soo xoogay maslaxa lagu dhameynayo waxaan u maleynayaa meel fog uma socono hadka hadaan u soo noqdo waxaan sameyn karnaa easy things soo saciid u sheega waaye hadkii markaan ka tagna aayadano oo gabdhii isku guyahayaan oo ilmihii ay dhimanayaan ayako 5 years gaarin because of lack of nutrition cunuga wuu dhalanayaa because hooyadii nutrition meeba qabin bo ilaahay maqaadirti wuu bas ka dhashay cunugii after one year malnutrition ba ku dhacaya aniga waxaan u shaqeyn jiray waxaan sameyn jiray community outreach action was should ilma high protein mushari ahla sinjire on aan soo toogsane because action was should waa ngo bananaanka ka imaatay waa toogsasho ilmeheni wixii baa isku qasi way bay beeran leenahay oo organic ah hadda dadkii la wacyi geliyo oo beeraas la fasho oo nutrition kala baro lack of knowledge waxaan haasto waa lack of knowledge our health wuu fiicnaanaya healthki markaan ka soo tagno oo dhibaatada healthki aan aragno biya la'aan waa maqashinaayadano tan river bananku no maraya but still gaars waa laga biya la'yahay muslimiin baanahay biyaha waa the basic need because dad waxaan hay salaatu kanaayo dad inuu isnadiifiyo biyihiiba hadaa lahayn oo gacmihii hand washing waa simple thing hand washing baad la suubineen caafimaadka intuu ka imaanaya waa another thing la address gare waa simple thing hadda daarto mareekanka everywhere you go Mississippi tuba ka suran hadaan maskaxdaas intaan qaadano on sameysano watan keenay waan dhisan karnaa gaaris waxay noqonaysaa because waan haasanaa lacagti we have the money policy umba naga xun laakiin lacagti waa lahay a lot of millions ba meesha sita taala laakiin lacagti sidii loo isticmaali lahaa ba ka xun maxaa keenaya waxa keenaya poor quality of dadka la shaqaleynayo because dadka la dooranayo waxaa lagu dooranaya qabiil qabiil heblow ba soo dooranaya qofkii markii qabiilku uu soo doorto oo kursiga la siiyo oday ba wiilkiisa soo qabanaya wuxuu leeyahay aniga shalay ku digaale adeerka baan ahay hadaa wiilkan shaqay ii qori weeydo taadigana bari iima soo noqonaysid leadershipki meel uu dhaqaaqi ma laha asagino so caafimaadki oo iska liito biya la'aanti poor quality oo shaqaalihii ah ayakana loo qoraayo wixii oo dhan waxa waayno waa zero to the ground waxa arkeysa qof masters haasto oo shaqalaan ah marka weydiiso wuxuu ku leeyahay aniga mihi qabiil A laakiin gaarsan ku dhashay qof stand 8 ka dhacay jaribu primary ba shaqadi loo dhiibaya because abisa wuxuu soo doortay leader ka magaalada ka soo galay primary education waa bala scale Kenya waa ba free secondary education and higher education kuwa helana waa very poor quality because meel walba waxa ka furan private schools sida talaa shantiga ay u furan yihiin marka dhibaatada magaalada Garissa iyo North Eastern oo dhan hadaan dhana iyo Soomaali weyn oo dhanbo waxa haasta poor leadership kana waxa keenaya poor education quality because qofka education kale oo la siini laha because of education kisa wax lagu siini laha lama siinayo because one wa qabil yarbu ka dhashay two wa qabil fulani marka taas horta aydana waxa bay dhibaatooyinka badan oo noo imaanayaan mid kale in waqtiga nagu yar aan meeshan ka hadlayno markaan caafimaadka ka soo gudno education ka aan ka soo gudno biyihi aan ka soo gudubno Soomaali meel ay joogto dum sanitation magaalada Garissa wasaq ba meel aan loo maray la yahay caafimaadka intu ka imaanaya aniga waxaan goob joog u ahaa mar aan tagay gabar baa xaafadan saa u maraaye gabar baa wixii soo daadisay biya baasta iyo waxay ku dhaqday maxaa u soo daadsan karay way cayday because waxaan ka imaadeen way bay marka wax tuurto tigid lagu siinayo it's totally different adiga maxaa shaqo kaaga dhigay tiri wadada maada askale wadada aniga maliye waxaan ku dhaanay aad asla leh wadada waan asla leh anaga koodan biyahan weeshii loogu talagalay ku daaday marka waxaa way waxaan ka liidanaa health education water sanitation were all low qualities were the basic need of binaadnimada basic need wa intaasito inta ba hadaan haasinin maxaan codeyna
tomorrow markii la gaarana waxaan leenahay waxba ma qabno kaneeto statistics beeshan la iimaanaya in talks show baan ku jirnaa halkaas aan la ordeyna Washington baan ordeynaa Brian baan NGO la carari haasaayo le waxaan la soconaa hiblay hiblo hiblay kono organizations markay halka imaadaan umada saytano oo wixii organizationki loo saxo yara dadki kuma cilinayaan because ma wadeeqaanbo tuugsasho waxba lagu ma gaaro let me tell you the truth adiga hadda wadankaada ka mari dhila waaso oo wax ka keensan waaso tuugsasho meel kuma gaareysid 24 saas ma tuugsanaysa Soomaalinimada u soo noqonaya Soomaali baan ahay sanjeedayda waa Soomaali ama Finland ku dhalo ama Embu ku dhalo ama Mareykan ku dhalo ama Burca ku dhalo ama Garissa ku dhalo ama Danyar ku dhalo the first markaan ku arko waxaan ku leeyahay Soomaali ma tahay ayu Soomaali ama Soomaali meede ama haa midibka sanjeedada seeto laakiin Soomaali markaan nahay cudur baan leenahay cudurka waxaan leenahay inaan horta aan wantiin aan iska dhigno qofkii yaro ma arte ABCD qoraal iyo asalka ka soo qalan jawi inaan horta waa mutaallam aniga waxaan u maleeynaayaa sijuunimada ba Soomaalinimada jecelisiisay waxaan xasuustaa this personal story I think how had they joked shade bay ka taameen Hennepin County markaan ka shaqeynayay gabar gabdhaha soo shaqeynayna kamid ah ba naaga cadaan af Soomaali way bareysa inta xuneena ka bareysa gabar Filipina way fadhida meesha af Soomaali bay qorqoranayaan gabadhi waxaan ku dhahay walaalay I think Soomaalinimada ku badatay waa nacdi aniga wali xiisan u qaba maadaama aan Soomaali badan ku soo dhex kureen marka taa waxay igu tiri maxaa waxaan ku dhahay afkaade aad bari haaso afkooda lacag baad ku baratay adiga naagta Filipiinta kugu dhaw afkeeda kuma bari haaso adiga maxaad afkaada u baraysaa meeshii waxay ka bilaawday aniga qabiil ahaan bay ii roogtay gaaladii bay igu dirtay anigana waxaan ku dhabaay anaa gaala ku soo dhex koray afkaade lacag buu ku gaari karaa class inta u qorto naagahan lacag ka qaado afka bar waxa ku tartay Soomaaliya meel iska shaqeynaysiin sirtiisa wixii soo dhan adiga ceerta qaadato dhan naagta gaasho way ka warhaysa anaka iska warane waa cudur Soomaali meel joogto dhan taagan marka Soomaaliye tacsiya no taala tacsiya no taala waxa way wiilal yar yar baabad ku dhamaani hayaan been baan u sheegi hayna snapchat kan taan iska qaadna baan waxaan leenahay mareekan is like this mareekan like this well we are suffering we are refugees marka adiga is qiimeeso baad qiimo yeelanaysa laakiin adiga hadda is qiimeeni wayso qiimo ma lahaanayso waliga Soomaali hadda waxa la leeyahay refugee camp tala xiro ya ustacabtumi haya Soomaali Kenya hala xiro qaxootiga xunka dhibaato ino keenayaan waruudish we kwaawo Kenya wixii ku jirtay 1951 Geneva markii refugeeyaha la saxiixay way saxiixday 26 years ba ka soo wareegtay dadka qaxootiga dhaadhaab degan jaceel uma geenin dhaadhaab inay degaan duruf ba u geysay durufti u geysay cuniga Kenya ku dhashay maalinta 26 years maanta jira he supposed to sharciga Kenya ilna siyo because ani wiilkayga saabir waxaan ku dhalay Mareykanka he's an American citizen asoo Soomaali ah say ku dhici karta cuniga ku dhashay dadab xarada inuu noqonin Kenyan oo sharci u haasanin cuniga ku dhashay dadab magaaladan oo Soomaali ah inuu sharci haasto taasna Kenya kuma eeday UN tan ku eedaya because waxay arkeen Soomaalida shanta yaro isla socoto aniga oo waxa la isku dhidhiibo meel walba la joogo qaxooti hadda la fiiriyo aniga maanta la sheelaha hadda Falastiin waan maqli jir way digaalayaan laakiin weligay ma maqal Falastiin ah kaliya laga baxay lagala baxay Falastiin baa bad la degtay Falastiin ag ma maqal laakiin anaka waxa waay kan waxa qali ahay Dr. Ahmed maano Facebook wareegay waan Soomaaliyad
kan soo dhoofinay waa Soomaali kan badda dadka ku guray waa Soomaali war anaki waa wax isku kaayna dhiibi haya war isku kaayna warwareejin haya Soomaali ay dhibaato weyn baan haasataa 26 years ba ina hadda aan xaal gaari la'nahay halka markaan joogno waxa waayay no last to be hired first to be fired waa Soomaalida daqan hadaa dhistuur ma qabno because waa Soomaalinimadi hadaa dad walaalay waxan iska dhaaf waxay ku leedahay who cares get life okay I'll get life laakiin Soomaali aan ku noqono life ki aan sameysano qabyaaladan yar yarta ah oo dhibaatada ah oo meel walba lagu qolo qolo insurance ka u dumaashay ay Ahmed sheegay aan wada wadano inaan iska dhaafno waan because waxa soo socda gap anaka waan retire garan doona laakiin there's a generation dhamaade hadda 400 ka wiil ilmaha seeta dhamaadeen waa generation baabe kuwa gaarso ku nool oo ku dhalan hayaan waa the expert and the PhD of Facebook and social medias anaka markaan duqono hagoonka cid aan u dhibna ma hayno hoggaankeena aan u dhiibeyna Soomaaliye aan isweydine mis weydisan su'aashas tomorrow aniga maanta meeshan aan taaganahay waxaan u soo taaganahay inaan dhiirigeliyo iyalka ku nool Soomaaliya iyalka ku nool Garissa because magaca Soomaaliya wataan markaan buuntada Garissa intaan tagin buunta jirta bridge jira Garissa markaan soo gooyay aniga Garissa aan ku dhashay oo waligaa Soomaali arag waxa lina leeta kibande mama leeta kibande ki xamar ku dhashay leeda kibande leeyahay anaka siyalne because ninka baluuyaha oo ku dhashay Uganda markuu soo galaayo leeta kibande lama dhaho waa Uganda uu ka imaanaya Tanzania ga leeda kibande lama dhaho laakiin Soomaali because anaka isruufiyaa weena midka baan baaska saaran ba shan kun ba la siinay wuxuu jeebka u gelinayaa kan maxaa la dhaa booliska ah marka walaal horta Soomaali aan saafino meen aan joogno dhan caawa waxaan ka bilaabayaa Soomaalinimada si aan isku cafino cid walba qofkii agfareedo i cafino dhaho please aan taa ka bilaabno ha Soomaali ina saafino oo qabiilkan yar oo qurunka ah aan ka baxno sidoo Hussein uu sheegay Hussein Hanshi soo sheegay honorable Yusuf wuxuu yiri dad baan buu ahal gama bal Soomaali ay maanta intii Xumeed waan sheegay intii Ficneed baan ni sheegaya ma sha Allah Cabdi Warsamay kan oo fadhiya wali ma dhicin wiil ba Canada nooga soo galay ma sha Allah Amina Maxamed waa Kenyati meel bay haastaa Ilhaan ba ordaysa oo gabar Soomaaliyeed ah Maxamed Nuur ba ordaya oo wiil Soomaaliyeed ah Siyaad ba tartame oo wax hele waxa soo dhan waa Soomaali meeshan the best business ya haasta Soomaali ba haasta hadaan intaan ganacsiga isku darsano oo wadankeeni aan tagno wax walba suubsanayna Soomaahan aniga maanta waxaan ni taageen halka aan u soo istaage waxa way walaalayaal hadaa kursigaas uu qeyr igu jiro on helo magaalada Garissa in la dhihin because magaalada marka masadu Ilaahay isiyo mas'uushaas mas'uul qara warba jira lagu ma dhahayo reerkan ba reer A aha reerkan ba reer B aha yaa mas'uulka ahad muqaambada ka nool kiikuyaha ku nool baluuyada ku nool Soomaali weynta ku nool leader baan u noqonayaa ma doonaayo ma doonayo oday intuu ii imaado inuu dhaho ana adeerka ah ana abtiga ah raalina kama ihi maanta dhibaatadaas hadaad ila halgantiin oo qolkan caaw inta fadhido ay gaarsiiso kuwan joogin qabiilkii intan iska dhaafno Amina Keinan aan la shaqeyno waxaad ka garanaysin aniga Team Amina waa qabiil walba waa everybody social media ga daa team because qabiilka baan ka arsanahay because Garissa ani waxaan ku soo koray deris iyo dad baan lahaa intan Garissa tago ma dhihi kareys dareerkii dhaleen baan wax siinaya reerkii kala deriska ila ah
ka waxaan rabaa xafiis ceenkaas inaan create gareeyo oo qof walba merit kiis wax lagu siiyo David Kichuru Garas istaanow baan sala blaawne haduu haasto qualification ka xafiiska inaan u dhiibo sifa shaqada noogu fiicnaato oo dhaho in nimcanuur IT bay sameysay xasmay IT ga noo qabato Ahmed Gaanshaale music ku fiican yahay hanoo qabto Abdi Askari production ku fiican yahay hanoo qabto intaan dhihi la qabiil iyo qurun iyo wax intaan gali laha maanta waxaan ii hortaagan gabar gaarso ku soo kortay oo cid sawal ku soo kortay oo self made herself eh oo wadankan imaate oo dhibaatada iyo gaajada iyo waxyarida iyo rafaadka Soomaali haasto soo martay oo og oo maanta very proud eh I'm a mom of two I have my education leh laakiin waxaan rabaa gabdhaha yar yar oo rafaadsan iyo wiilasha yar yar oo wax la'aanta eh inaan hormood u noqdo shanta sana haduu Ilaahay qeyr igu isiyo waxaan rabaa accountability ina ila yeelatiin please accountability Amina Keinan maxaad qabate aniga niima dhahay wabiga Tanariva wan maceyni been baan ii sheegitaa dando mala dadba waxay isleeyihiin siyaasiga la arkaa saas u dhaha siyaasigan uu ka bedelan yahay because waa gabar ceernimo ku soo kortay waa gabar self made eh waa gabar xanuunka hooyanimada op waa gabar isbitaalka Garissa ka soo shaqeysay waa gabar corporate world aragtay noloshiisa ay u socod albaab walbo inaan qaraaco anigo qabiil eegaynin oo human right ka eegaayo because nolol halaal ba fiican halaal qoodata in la noqdo fiican marka walaalayaal hadaad u daneeyneysiin dhalinyarada hadda soo kaceeso Soomaaliyeed Soomaalinimada hadaad u daneeyneysiin qof baan ii hortaagan oo maanta gacanta taagi haya oo garabni waydisan haya leadership ka Soomaaliya joogo iyo kan Kenya joogo oo magaca Soomaaliyeed sheegan hay fariin baan u faraya waxaan u faraya fariintan u faraayo waxaan ni soo doortay Soomaali uhuru nimu dooranin markii Soomaali lagu xad gudbay inaad istaagtiin oo dhahdin umadeeda un doodaya anigana waxaan rabaa inaan dhaho markii li dhaho North Eastern ba wax laga sheegay ama Soomaali wax laga sheegay inaan afka dheer intaan taago aan dhaho I know this policy I can change it and I can argue with you that's waxaan inaan sameeyo oo magaca Soomaaliyeed aan ku digaaro salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Soomaali ha noolaato meel joogto sifican loo istaagaa minna loo saxbiyo Amino malaha way idin ka xishootay marka cod saab iyo taageero inta iyo gudaha way idin ka rabtaa balanteen waa in la taageero Soomaan balanteen waa in la taageero Soomaan balanteen waa in la taageero Soomaan deegaankii kulli reer Garissa u badantiin koonigi ay ka timid abti iyo adeer iyo habreer cid kasta halka uu gabadha loo codeeyo waa hadaan tolay qaraabanahay salaamu alaykum waad oo maasantihiin habeen wanaagsan xafladiina I'm too
Garissa Keinan.